xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland, isagoona waxaa lagu xumaaday ku tilmaamay hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo sheegay in aanay jaamacadaha dalku soo casuumi karin asxaabta siyaasadda dalka, sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga codka difaacay eedeymo loo soo jeediyey. Waxaan si kooban uga jawaabaynaa hadalkii shalay ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada isagoo afka xukuumadda iyo ka wasaaradda waxbarashadaba ku hadlaya. waxaanu filaynaa markuu saxaafadda soo fadhiistay wasiirku inuu ummadda la wadaagayo siyaasadooda ay wax kaga qabanayaan diifta dayaca iyo darayada dugsiyada dowladda ka muuqda ee abwaan laabsaalax sidaa tusmada iyo tusaalaha leh ugu hoba tusaaleeyey. laakiin waxaa ka soo baxay taatu ka duwan. wasiirku wuxuu saxaafadda mariyey amar aan waafaqsanayn nidaamkeena dimuqraadiyadeed, aan waafaqsanayn xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta iyo hay-adaha madax bannaan leeyihiin, aan waafaqsanayn shuruucda dalka u taalla oo muujinaysa nidaam kalitalisnimo ah, kaasoo uu amar ku siinayo jaamacadka dalka guud ahaan, gaar ahaan jaamacadaha gaarka loo leeyahay, inaanay soo casuumi karaynin axsaabta mucaaradka barnaamij siyaasiyana aan lagaga hadli karayn. marka hay-adaha dowligii ay soo saarayaan awaamir ama soo jeedimo si ofiishalaba u soo saaraana brotokoolka marsan oo waraaqo ofiishalabay u diraan cidda waafaqsanta, horta saxaafadda kama hadlaan waa qodob. qodobka kale, jaamacadaha waxaanu ognahay dunida iyo dalkaba inay yihiin goobaha aqoontu biyo dhigtay, inay yihiin goobaha lagu falanqeeyo mashaakilka ijtimaaciga ee taagan, inay yihiin goobaha lagu soo saaro xalka mashaakilaadka dal iyo dadba haysta lagaga gudbayo, inay yihiin goobo cilmi baadhiseed, inay yihiin goobo soo saaro hogaamiyeyaasha mashaakilka maanta ummadda hortaagan. waxay leeyihiin dhibaatmano ama faculties kala duwan. faculties iyada waxaa ka mid ah faculty-yo lagu dhigto siyaasadda oo faculty-ga la yidhaahdo economy and political science manhaj gaara buu leeyahay, faculty-ga la yidhaahdo gurga finance and leadership oo jaamacadda Hargeysa iminka ay bilowday iyaduna mid gaaraba wuxuu leeyahay syllabus gaara iyo manhaj gaara. wasiir markaad leedahay jaamacadaha siyaasad lagagama hadli karayo, syllabuska lagu dhigto ee siyaasiga ah da iyagana ka saar oo waxaa tiraahdaa lagagama hadli karayo. talabaad ee meesha taalla, mucaaridku markay ardaydan la hadlayaan ee siyaasadda lagala hadlayo, ardaydan afar sannadood ba aqoon la baray, aqoontan waxaa loo barayaa dal iyo dadba inay ugu adeegaan mashaakilka taagan ee bulshada haysta inay kaga saaraan, waa hogaamiyeyaashii xalka ugu heli lahaa mashaakilka taagan. inaad dhibsato maaha hadal guddoomiyaha xisbiga mucaaradka danta qaranka uu kagala hadlay ardayda jaamacadaha dalka. toddoba shan wasiir baad ugu jawaabteen oo tahli kari wadeen kelmadda munaasabka ku ah inaadan tiraahdaan, intii kumaad harinay haddana ciilkii iyo cadhadii waxaad kula dul dhacdeen jaamacadihii dalka. jaamacaduhu waxay mudan yihiin in la hambalyeeyo, la garab istaago, tacab la geliyo kaalintay wasaaraddiinu ku fashilmatay ee dalka u haysay dugsiyadii dowladdii kuwa jaamacadihii dowladdaba laga yaacay kuwa buuxiye weeyaan, kuwa kaalintoodii gartay weeyaan. ayaa darooyinka golihiina wasiirada haysta waxaa ka mid ah adisleedin Faysal iyo mucaaradka ugu jawaaba in idinku oo tiradiinnu soddomeeya saraa u dhaafayso toddoba jeer madaxweynaha qaranka oo astaan ummadeed ah afhayeen yaro budlaana aad ku kalifteen inuu toddoba jeer saxaafadda uga jawaabo. madaxweynihii qaranka ayaa siyaasaddii qaranka uu idiin igmaday aad ku difaaci kari lahayd inuu afhayeen yar kolba maalin kasta madaxweynaha qaranka u jawaabay. may ahayn Faysal maanta kaad intaa saxaafadda u soo fadhiisataan toban ugu jawaabi lahaydeen kaa taladiisa iyo toosintiisa qaadan lahayd baah. kii tacabka dalkan geliya Faysal weeya waa kii kursigaad ku fadhida maanta Faysal xalaaleeyey haddii aqli iyo aqoon aad leedahay. waxaan xaal bartan ka siinayaa jaamacadaha dalka ee sharafta leh, waxaana ka raali gelinayaa hadalka aan meel loo dayin ee milgaha iyo maamuuska iyo sharafta dowladnimo baal marsan. ninka wasiirka iyo qolooyinkiisa kaleba waxaan leeyahay
هدي أيضا قرنك وحبقوا تريدي هجر دامض ومض ذلك كداي هدي ده مسؤولية ده جودن كريم عدة مسؤولية دي دين دي تدي بيجوا عليه أو أنا تفشل متى ومض أو شيء وعشان أنا هنت أنا كده رو وزارة ده وحبر شدنا فاشل طاح دكسية ده دولة ده ونقول هاي تريدون وحن الله صعنا هيرك أبو ريد دكسية ده دولة ده يكو جارك لولا يا كلام ريا وحا يندروين كوزارة ده هيستكمله ماذا امتحاناتك اي وزارته وحبر رشاد انو قدوميه حسبي ودنو جوال واستحياء يهبيع دولنيمو ودلك كو هبسد وانا النظام رنتي انسي سعود كيسو ادكاني وحن كقبنا ان وحن كقبنا على الحمه بدن ارمها نو عاصر سويب شفيع محمد ستار تي في هرغيس